reer jabuuti hadda soomaali fiicana loogu imaada aniga keyga reer xamar iska jabsan waaye iga raalli ahaada taasi aanan nagu xusuusanin jeceylka iyo walaalnimada aan idin qabo igu xusuusta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in dhul hooyo aan maanta joogo dadkana say u ogyihiin dadka ila socday waan u sheegay waxaan ku dhahay annaga dad hal baan ahaan jirnay dadaana kala googooyey laakiin dhiiggeeni waa isku dhiig dadka aan ku socda waa dad walaalahey oo kaleeta ah marka aadaan ugu faraxsanahay horta sharaf weynay ii tahay maanta inaan idin imaado waqti idin la qaato sida haddaata aan u dhahay oo kaleete socodkan muusan ahayn socod waqti badan aan soo aan ugu soo talagalnay waan jeclaan lahaa in week isbuuc iyo laba isbuuc in aan idinla qaato oo dhulkii oo dhan aan wada arko dad badan aan la kulmo dhalinyaro badanaa waddanka degan dhalinyarada waqti inaan la qaato dumarka waqti inaan la qaato waxaasoo dhan waan jeclaan lahaa laakiin hadda maynan ii suurtagelin marka waxaan rajaynayaa ilaahay in uu fursad ii siiyo maalin dambe inaan idiin soo laabto oo waqtigaasayta aan qaato mar labaad waxaan jeclaan lahaa horta walaashay hibo oo aada isku xilsaartay iyadoo waqti badan aan loo soo sheegin soo socodkayga oo soo qabanqaabisay idinkana isku keentay inta caawo inaan isla caweyno oo aan iska faa'iidaysano aadaan horta ugu faraxsanahay abaayo hibo aada aada u mahadsan lahay dumarka jabuuti haddee quruxdooda iyo qiimahooda meel kastaa laga wada yaqaanaa marka waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aa ii soo dhaweyseen aadaan ugu faraxsanahay in aan maqlo in dowladda keliya maahine meel kasta oo ku saabsan jabuuti aad tiir fiican aad ka gasheen waxaa naloo sheegay maanta baarlamaanka boqolkiiba 27 inay dumar yihiin waa wax weli america ay rajaynayso oo idinka aad gaarteen waa guul weyn marka waa idinkaga hambalyaynayaa taas waxay ku imaatay waan ogahay dadaal weyn haddee dumarka markii ay fursad u helaan in business ay ka qayb galaan ma aha dumar keliya wax ka faa'iidaayo waa qoysaska oo dhan oo ka faa'iidaayo waa dalkii oo dhan oo ka faa'iidaayo marka guushiina waa guushii dalka taasna waa idinkaga hambalyaynayaa dumar hadday wax bartaanna waa haddee waa hooyo waa abaayo waa ayeeyo waa habaryar waa eedo ma aha waxbarasho keliya ay haysanaysa iyada waa wax ay la wadaagi doonto dad dhan oo badan marka dadkiina dhinaca waxbarashada ka shaqeeyo idinkana waa idin hambalyaynayaa waad ku ilaahay ha idinku guul weyn ha idinka siiyo aniga hooyaan ahay 3 ilmo yaryaraan haystaa anigoo qaxooti ah aan dhulkaygii ka tagay 24 sano aan waddanka Maraykanka aan joogaa 12 jir anoo ahaan fursad u helay in qaxootigii Kenya aan ku jiray aan ka tago maanta in aan fadhiisto Congress waa mid tii ilaahay ka soko ay tahay mid aan ku tagay dadaal iyo shaqo taasina waxaan usoo dhawaaqaaday in aan dadka xusuusiyo micno ma leh meeshaad ku dhalatid micno ma leh qoyskaad ka dhalatid micno ma leh haddii aad rafaad maritid ama cabiid aa aragtid ama dagaal aad ku noolaatid waxa keliya oo muhiim ah waa inaad adiga is-aaminsan tahay oo ilaahay aad kala saartid oo aad niyadaada aad gashatid wax kasta oo aad rabtid in aad heli kartid marka dhalinyaradii dhegaysanaysa gabdhaha walaalihii iyo ragga badan idhegaysanayaba kulli waxaan rabaa in niyadda ay gashtaan wax kasta oo aad u dhaqaaqdid oo shaqadiisa aad gashid haddii adiga aad aaminsan tahay ilaahay wuu kula garab galaayaa way kuu suurtageli kartaa
ويليغا هاو اوغلاني القف إنو كدوخو لعاق ما هايستيد أما قويس مقعلا مكدلان أما مدوات حياني كيس كيغو كلات أما مسلمة دارتا أما قبر خمارا وغلطا بارلمان فريسان كرتيد وحاسيد وحدات اسكالحان واي أديق ويليغان يدال حق الشنين هوري قصعو نوان قاريسا وحي هميقاقو ويحي marka inta sab soo gabagabeynaya aadi aadan aan u faraxsanahay waan ilaan iska celcelinoya waxay dadka badan maanta ii dhahayeen inuu meel kasta aan tago dhalinyaro badan Soomaali xalay markaan imaaday ilaa iyo maanta oo dhan qof kasto ama jikadaha ka shaqeeyo ama gaari ha wado ama laamiga ha iska maro kulli way qeylinayaan ilaahay Cumar sawir kula gali kara aan dadkii la socday waxay dhahayaan ma ogtahay dadka inay eesaan ku jecel yihiin I know because walaaltinimadeena ma aha kaliya aniga meel saraan gaari iyo waxaas ay tahay Soomaalinimo waa dhig afrikaan waa dhig muslimnimo waa dhig binaadnimo waxa dadka dhaqaajinayo أنا قلنا مي قف إلاوي ماشي كطلقي يضد كي صوبر باري يضد كودعي مرك أنت نيد هو هيسين أنا قلنا نيد إلين كهايا أن هذا أن هذا أن أبو فرح سنة حيمانت إن أن فرصة هو هيسو kursi aan Afrika iyo qas ahaan Horn of Africa aan wax ugu tari karo oo aan ku taakuleen karo waxaan ahay qofkii ugu horeeyay oo Afrika ka dhashay ku dhashay oo baarlamaanka Ameerika fadhiisto marka taas waxay fursad ii siinaysaa dad badan oo Afrika TV leh ka fiirsaday ama soo booqday safari aaday oo kaleete ama qof jaamacad kala dhigtay ama halko qof ka yaqaano in dadkaasi aan fursad u helo maanta in aan ka dhaadhacsiiyo Afrika maxay tahay dadkeeda maxay yihiin rajadooda maxay tahay maxay wax u qiimeeyaan haddii aan ula dhaqanno Afrika in ay quwad leedahay in iyada ay kalsooni isku qabi karto in wax badan Afrika ay u suurta gali karaan marka waxaan ogahay reer Djibouti in ay yihiin dad wadamo badan soo dhaweysto laakiin aan weligood ilaawin in wadankoodii la joogo oo ku gorgortamaayo resources iyaga ay haystaan oo aan weligood ilaawaynin in iyaga loo baahan yahay oo iyaga aan dad u baahneen marka taasna tusaalad weyn ay dadka ay u tahay aniga hadda inta yar 9 bilood aan Congress joogo Foreign Affairs Committee shaqada aan ka qabto iyo Africa Subcommittee-geeda waxaan fursad u helay in Eritrea iyo Ethiopia aan tago in Ghana aan aado maanta Djibouti aan joogna bari Niger iyo Burkina Faso ay aadi doona an insha Allah next week Morocco aan jooga marka in aan fursad daasiti aan ka faa'iideysto oo wadamadii dadka walaalihii ay ku nool yihiin aan u noqdo hadde qof oo dhexdhexaadiye ah oo aan Mareykanka uga waramo dadkeena waxay baahida ay qabaan iyo sida lagu taakuleen lahayn in aan dadka iloo siino in Afrika ay tahay meel lacag caawinaad la siiyo laakiin ay tahay meel investment lala geli karo, meel trade lala suubin karo, meel u baahan in aan ula dhaqanno in ay yihiin dad iyaga wax qabsan karo. Marka aadan ugu faraxsanahay in aan ahaado Afrikaan oo maanta ku jirto baarlamaanka Ameerika, adduunyada baarlamaanka ugu quwadda weyn oo aan meesha sid ka soo hadli karo hadda wixii na daadansadana aan idinka dhicin karo wixii u baahan in la waaniyana aan waarin karo
وحي أن هذا أنا يقول نفير أنكو قيلين كرنا أنكو قيليو قبل راح دات في حتري صار ويا تحي هذا الخاق مثلها مركا محالة هاي إيشك الحمد لله دتك بدن عمرك أي أركان أما مال أن مرا يحس لي مسكين تاني توالو وكرس عن كرا لكن مو هذا دتك عن كذا شيء إنه هن دت فضت مرك إلهي وحن رجينا يا إنه ماشى سيف يقصبه إلهي ولي جي إنه إلو سينين دتك إدلي دتك عن كسو جيدو إلهي ولي جي إنه إلو سينين سببت عن برلمان كسيف عن أفريو يدتك مساكي مينتا أو رفعت سنة الدنيا ذا وعن عد ونخن كرو مرك وبهت سنتهين إلهي سدا إيه شرفتين ها إيدين شرفه قول إيه قبل ما إيدين رجينا يا قرح العاوي إذن كم موقتو أن حان إيدين رجينا قول إيه إنا إذن كم موقتو وحان إيدين كل إيه رجلنا يا إن آد حسوستان قبل ها يرير ولا لهين وهاد ميلاح كابيتال كو كالاتا آنان كنولين وآنان فرصد أهلين قولون كانو كالاتا إن إيه إمانان وآما قف أنو كالاتا إنا لكم من